faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa diyaarad maanta ku dhacday duleedka magaalada Afgooye sidoo kale maamulka degmada Afgooye ayaa ka warramay diyaaradda ku soo dhacday duleedka magaalada Afgooye sida warkan uu nagu soo diray wariyaha halkaas inooga soo warama Bashiir Cabdiqaadir Maxamuud gudoomiyaha degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiqani Yuusuf iyo wafdi warkacyo ayaa maanta waxay kormeer shaqo ku tageen wabiga Shabeelle ee mara gudaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeelle hoose safarka gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxay ahayd sidii uu ku urgali lahaa fatahaad laga cabsi qabo in uu sameeyo wabiga Shabeelle ee mara gudaha degmada Afgooye waa kan gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdiqani Yuusuf oo arrimahaasi ka hadlaya sidaad arkaysaan maanta waxaan soo aadnay kormeer aan ugu kuurgalayno fatahaadda wabiga laga baqayo sidaad u jeedaan wabiga hadda qarkay uu saaran yahay waxaa suuragal ah berito qamista ama habeenka jimcaha inuu banaanka usoo baxo sidoo kale tuulo la yiraahdo Awgooy xalay waxaana la sheegay inuu wabiga banaanka usoo baxay usoo fatahay waxaan kaloo ognahay beeraha beeraleyda xareedleyda aan ahayn kuwa waraabka in roobkii saameyn weyn uu ku yeeshtay oo beerihii baaba'een oo biyihii dhex dawaalanayaan sida hadda arkaysiina waxaan joognaa baalguri iyo raqeel intuu dhexayso wabigu wuxuu qarku saaran yahay inuu banaanka usoo baxo anoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan hay-adaha ee khuseysa barnaamijyadan gaar ahaan gudiga musiibooyinka ee qaranka inay gacan naga siiyaan ka hortagga musiibada soo socoto ilaahay nagu marido sidaad arkaysiin degmadeenan gudoomiyaalka kuxigeenadeeda dhammaan waa la isqaybsay dhammaan waxaa lagu kala maqanyaha kormeer iyo meelaha dhibaatooyinka ka jira sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxa ugu baaqay hay-adaha samafalka bixiya in ay gargaar la soo gaaraan shacab ku nool gudaha degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa ugu baaqay ganacsatada waaweyn ee ku nool gudaha degmada Afgooye in ay deeq hantiyad ay la soo gaaraan wabiga Shabeelle si loogu taxadari lahaa fatahaad wabiga uu ku sameeyo qayb ka tirsan gudaha degmada Afgooye sidoo kale gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed in ay wax ka qabtaan fatahaadda uu sameeyay wabiga Shabeelle qayb ka tirsan degmada Afgooye gudoomiyaha degmada Afgooye ayaa waxa uu sheegay in wabiga Shabeelle uu fatahaad ka sameeyay deegaano ay ka mid yihiin Baalguri, Sagaalaad iyo deegaano kale oo hoos yimaada gudaha degmada tani Afgooye ma ahan markii ugu horeysay oo kormeer shaqo uu ku tago gudoomiyaha degmada Afgooye ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdiqani Yuusuf wabiga Shabeelle ee mara gudaha degmada tani Afgooye Bashiir Cabdiqaadir Maxamuud SBC TV Shabeellaha Hoose Afgooye.